hay'adda u qaabilsan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha oo kaashanaysa hay'adda IOM ayaa saaka dalka dib ugu soo celiyay 24 dhalinyaro reer Soomaaliland ah kuwaas oo laga soo celiyay dalka Liibiya waxaana markii ay dhalinyaradani ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee Ciigaal International Airport halkaasii si diiran ugu soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo madax ka socotay hay'adaha IOM iyo UNHCR waxaana ugu horeyn halkaasii ka hadlay gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka mudane Abdikariin Ahmed Maxamed Xinef kaasi oo ka warbixiyay dhalinyaradan iyo qaabkii dalka dib loogu soo celiyay ugu nimi dhalinyaradii reer Soomaaliland qayb ka mid ah ka iman jirtay ama laga soo celin jiray waddanka Liibiya waxa la socdaa shan dhalinyaro ah oo yana reer kirilka shanaad ee Soomaalida ah oo runtii dee aanu isku sii qaabilo soo dhaweyno waayo halkan waa marinka ugu dhowey u mari karaan dhalinyaradan oo runtii gacanta ugu weyn ay leedahay hay-adda IOM oo xalay laga soo qaaday waddanka Liibiya maantana jooga waddankoodii hooyo anagu waxaan leenahay waddankiiniba timaadeen adeerayaal dadkiiniba u timaadeen kuwii idinka horreeyay waa wareysan doontaan maanta noloshii ku nool yihiin iyo sharaftay ku nool yihiin iyo sida wax loogu qabtay iyo inay ganacsato wada yihiin maanta iyo in dowladdoodu ay u soo dhaweysay dadkoodii oo lixjalaay ka leedahay oo kale ay u soo dhaweysay fiican lixjalaan ay ka leedahay iyadoo runtii gacan weyn mar walba nasiinaysay aan la kaashanaynay hay-adda IOM waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Cumar Sayid Cabdullaahi Aadan maareeyaha guud ee hay-adda dowlista iyo madaarada Soomaaliland iyo Liibaan Maxamuud Ciise oo ah madaxa maamulka mashaariicda ee hay-adda IOM xaraha Liibiya qofka u bareeray waa qof halaag u bareeray Liibiya waddan ahaan way duntay maanta nidaam buuran oo adag kama jiro jidka ka sokeeya waxa ka abuurmay waxa dhibaato ka abuurmay waa garanaysaan berigii hore dhalinyaradu waxay ku tegi jiray war la'aan bay ku tegi jirtay maanta laakiin kuwii la cadaabay iyo kuwii la dhibay iyo kuwii dhibaato loo geystay baa social media ka buuxa intiina waa soo noqoteen inta joogtana dowladdu sidaa Cabdikariin sheegay ilaa madaxweynaha ahmiyad baa la siinayaa inay soo noqdaan maanta halkan waxaanu joognaa inaan soo dhaweyno tahriibiyaashii reer Soomaaliland ee ka soo noqday Liibiya oo tiradooda dhan tahay 24 qof annagu IOM mashruucan waxaan wadnay muddo 4 sano ah marka loo geeyo tiradan maanta waxay gaarayaan 512 qof aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hay-adda IOM mashruucan waxay soo waday 4 sano ugu dambeeyay wuxuuna dhamaan doonaa bisha March taasi macnaheedu noqon mayso insha Allah inaan joogi doono maadaama IOM ay shaqadeedu ay tahay gabagabadii waxaa dhalinyaradaasi hore u tahriibay saakana hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo kaashanaysa IOM ay dalka dib ugu soo celiyeen loo qaaday hoteelo ay ku nastaan laguna baadho xaaladooda caafimaad ka hor inta aanay la midoobin qoysaskoodii ay muddada dheer kala maqnaayeen